Daahir Cali waxa muddo ka badan 20 sano ka xanuunsanayay. Shan qof oo dhalay oo la nool xanuunka dhimirka. Qoyskan ayaa haba yaraatay awoodi waayay muddada 20 sano inay daawo la raadiyaan afarta wiil iyo gabadha ka xanuunsanaysa. Kadib aabaha iyo hooyada dhalay oo iyaga laftooda xanuunsanayeen baahina intaas ay u dheertahay. Dhibaatadaas aad dadka haysata wali dhaqtar Ramaanu awoodan ku geeyay waaweyn. Kii mid kii geeyay lahaa kii kale markuu ka soo daba dhacay. cid la inuu fadhiisanay sidii waa iska fadhiisan sidaasaanu muslim islaamka iyo bil aadankaba ugu qaylo u nahay ya 28 sano xanuunsanay 28 sano marba mid baa soo dhacda badan markii dambe sidee u dhameen waa ku aaday halka wada fadhiistay dabeedna imanka herig bay naga tahay miyi iyo magaalatoona u socon maayaan dee sidaasaanu caalamka u sheegaynaa inay soo caawiyaan iyo islaamka kuwa islaamnimada ku shaqeeya kuwa xaqul bil aadanka ku shaqeeya iyo wax walba ya ilaahay abuurtay arkay waligay rilmihii baa nahay hadda danaanu miyey kaniba tuulooyinkaana lagaga guuraa markaas waraabo ciidanno noqdaa si soo kaayay ugtaba qeyradooda markuu rooyo isagoo midba geed ku xidhan iyo markaa maanta waxaan isla warbaan bisilka wararka islaamka kula ceerta bil aadanka xooliya xoolimi abaartii kasoo hadhay abaartii baa qaadatay dalka ka dhacday iyo baahida iyadu waa nagala bees baahidu halkaa inaga taal halkaa aanu fadhibay inaga taal guriga waa diga arkaya sadaqad aanu xitaa waraba kaga xubno malihin ila wax ka weyn daayo guriga miigana marka auto ka baxday abaari dhacdo cidlu oo bahal baa cuna dabeedna weligood ducdaasay farfadhiyaan bageed ka qeylinaya qoyskan reer Daahir Cali ilaahay tabaalada u keeray dhammaan rag iyo dumarba ilaahay xuskii ka qaaday ummadda islaamka dalka gudihiisa iyo dibadda caalamka wixii ummadda islaamka ee wadanka ku nool wixii wax baxsaday waxay haystaa inay soo caawiyaan dadka ayaan u soo bandhigaynaa dadka islaamka ee wax haysta dadkaas muddo badan oo 20 sano ka sii badan ayaa waxaas haysteen qofba mar soo dhacayay meeshay doonaanba yaacaan waa lumaan way maqraadaan waa la baadi doonaa waa la soo helaa dadkii mas-uulka ahaana waa ka waa ninkaas isagina dee maanta yuurar arkaysa inaan wax kama arko dhagana wax kama maqlo hooyadoo wataa waa dul fadhida ma kacdo iyana halka waa laga qaadaa kicid ma leh mahad cali goodir star tv burco